madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa guddi u xil saaray xalinta xiisad colaadeed oo ka jirta gobollada Sool iyo Nugal. Wariyaheena Galkacyo Cabdillaahi Yare haynoo dhammaystiro. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo gaaray magaalada Galkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Saraakiisha ugu sarreysa ciidanka difaaca dowladda Puntland qayb kala duwan ee bulshada rayidka ayaa ugu hortagay duleedka magaalada Galkacyo. Madaxweyne Gaas oo loo soo galbiyey aqalkiisa ku yaala magaalada Galkacyo ayaa sheegay in Burtilo uu saddex shii u joogay xiisadda ka taagan deegaanada cagaare, waxaa sidoo kale uu sheegay in Galkacyo joogi doono muddo 7 cisha isagoo booqan doona xarumo badan oo muhiim ah. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hadalladiisa waxaa ka mid ah: laba saddex bilood waxaan joognay Burtilo, waan u joognay nabadaynta hawlihii meeshaas shaqooyinka ka jiray, sida loo afjari lahaa colaadaas iyo sidii aanu uga hawlgeli lahayn. Waa ku faraxsanahay magaalada oo nabad ah, Galkacyo nabad ah oo colaadii wax ka jiray aysan jirinin, oo aan shidaysnayn wanaagsan oo doogsatay oo roob ka daayo. Waxaan umaranay colaada dad joojisan roobku waa idin badanaya, haddaad wadaanna waa waan umaranay abaartu waa dhacaysa, sababtoo ah xiladaha Ilaahay uu dadka dhib la abuuro dhib baa la helaya, haddii wanaag la sameeyana wanaag baa la helaya. Marka waa rajaynayaa nabaddan hadda aad gaarteen inay tahay nabad dhab ah, mid waarta, mid xasilooni gobolka u horseeda, si markaa dadku ay horumar iyo nidaam iyo dowladnimo ay ugu jeestaan. Waa rajaynayaa insha allahu wixii kulley naga aadana ka dowlad ahaan iyo xukuumad ahaanna waan ugu geysanaynaa gacana insha allah. Saraakiisha muddo idin la sii joogtay saan filayo, iyaga ayaana ku hawlanaa hawsha iyada ah. Waa joogi doonaa muddo isbuuc magaalada iyo gobolka hadii la yiraahdo, meelo badanna waa fuuqan doonaa idanka Ilaahay. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa in wadajirka iyo midnimadaasi walaaltinimadaana sii xoojino si aad keliya. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shaaciyay inuu 7 cisho Galkacyo joogi doono, iyadoo wararka qaar ay sheegeen madaxweynaha dowladda Puntland uu kala diri doono golaha deegaanka ee degmada Galkacyo iyo mas-uuliyiin kalena xilalka laga qaadi doono. Cabdullaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC. Magaalada Galkacyo.